roobkii duufaanta wadatay ee ka daayay gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay sababeen dhimashada dad iyo duunyadii ay dhaqanayeen, waxaana muddooyinka u dambeeyay soconayay baaqyada gurmadka ee lagu gurmanayay dadka ay barakicisay. Duufaantii roobka iyo dabaysha wadatay ee ku dhufatay deegaanada kala duwan ee gobollada galbeedka Soomaaliland iyaduna bilaahoy ka dhigtay boqolaal qoys. Sidaas oo ay tahay guddiga taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna maanta baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaguna ugu baaqay in gurmad degdeg ah iyo taakulayn loo fidiyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii loogu magacdaray sagal. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeedeena waxay u dhaceen sida tan. Halkan waxaan ka diraynaa baaq. Baaqaasoo ah inay dadka wax soo dirayeen muslimiinta ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ama Soomaaliland ah ama wadamada aan jaarka nahay ah inay waxay soo dirayaan kusoo hagaajiyaan guddida taakulaynta gobolka Awdal. Sababtaan sidaa u leenahay waxa weeye sawna isdhexyaa iyo gacmo badan meesha aynu iman, waxa loo baahan yahay dadweynaha waxaan mar labaad ugu celinaynaa degmada ku nool inay mideeyaan waxay bixinayaan ayna kusoo hagaajiyaan guddida hore wax inoo kaydisay ee guddida taakulaynta abaaraha. Waxaan ugu baaqannaa dhammaanba dadweynaha muslimiinta ee arrinkaa danaynaya in ay kusoo hagaajiyaan account nambarka guddiga taakulaynta ee nambarkayga ka muuqda. Halkaas baa laga maamulayaa maamulkii gobolka, maamulkii degmada, salaadiintii iyo odaydoo dhan way ku dhan yihiin idaarka ku yaallaan. Waxaan leeahay waa bishii barakaysnayd ee la bixinayay sakada, wuxuu ilaahay ku lahaa dadka lagu caawiyo tijaarta gobolka Awdal baan ula gaarsu ilaahay. Cimraan Xuseen Aadan, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, Borama.